maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa ayaa ka hadlay tartanka qaadashada mashruuca biyo gelinta caasimadda gudaheeda oo uu maalgelinayo bangiga horumarinta Jarmalka ee loo yaqaan GFW. Shirkadaha doonaya mashruucaasi inay u tartamaan waxaa loo qabtay muddo 5-10 cisha inay ku soo xareeyaan dokumentigooda. Shirkadahaasi oo u tartamaya shirkadda qaadan lahayd mashruuca ee lagu gelin doono caasimadda Hargeysa gudaheeda biyaha, maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa oo ka hadlaya ayaa waxa wari bar bilowga tartanka qandaraaska mashruuca biyo-gelinta magaalada Hargeysa ee maalgelinaysa dawladda Jarmalku iyadoo fanka iyo maamulka la soo marinayo bangiga horumarinta Jarmalka German Financial Corporation ama German Development Bank loo yaqaan KfW. Mashruucan waa mashruuc weyn oo dhisi doona afbarkeedo waaweyn oo ka kala dhisan degmooyin kala duwan ee caasimadda, haddii tahay qaar laga dhisi doono kaydkii hore ee biyaha Hargeysa ee loo yaqaan Chinese-ka, haddii tahay mid laga dhisi doono xaafadda Axmed Dagax, Maxamuud Haybe, Gacan Libaax oo xaafad kastaaba yeelan doonto kayd u gaar ah oo xaafadda biyaha loogu soo shubo lagana waraabiyo. Isla mar ahaanta mashruuc runtii dhigi doona pipes-kii kala duwanaa ee biyaha caasimadda qaybinayay gudaheeda. Pipes-kaasi kugu weyn uu yahay nooca diameter-kiisa ama dhumucdiisu tahay 400 mm oo ah ilaa iyo 16 inch ilaa kii ugu yaraa ee xaafadaha biyaha geynaya amba guryaha biyaha geynaya house connection-iska lagu sameynayo 1 inch ka ahaa lagu dhigi doono. Isla mar ahaanta la dhigi doono network length ah amba network dhammaystiran dhererkeedu dhammaystiran yahay 150 km oo iskugu jira beebabka waaweyn, kuwa dhexe, kuwa yaryar dhammaantood caasimadda. Taasoo meesha ka saari doonta arrintii ahaa biyaha caasimadda soo gaadha inaan si filan aanay wadahelin dadka reer Hargeysa amba shacabka ku nool caasimadda Hargeysa. Mashruucan oo sidoo kale sameyn doona meelihii biyaha lagu tiriid gareynayo amba lagu daweynayo chlorination unitskii laga dhisi doono halka kaydka Chinese-ka, waa mashruuc weyn. Xayeysiiska la soo daayay ah tartanka ay shirkadaha danaynaya u geli doonaan qandaraaska mashruuca waxa awooda ku jiri doonaa muddo 5-4 isha oo ka bilaabanta shalay, wuxuu ku egyahay bisha 6-aad labadeeda. Waxaa lagu sameeyey xayeysiiska websiteska amba warbaahinteena maxalliga, warbaahinteena localka. Isla mar ahaanta waxaa lagu sameeyey lagu soo daayay websiteka u qaabilsan dowladda Jarmalka Trade and Investment, maalgashiga iyo ganacsiga u qaabilsan, maadaama uu yahay mashruucan mashruuc ay si toos ah u maalgelinayso dowladda Jarmalku. Process aas uu soo maray isaguna halkaa lagu soo xayeysiiyey. Mashruucan oo ah mid weyn, waxaan ku dhiirigelinaynaa kambaniyada ama shirkadaha reer Soomaaliland inay ka qayb galaan, annaki iyo hay-adaha Jarmalka ah ee nala shaqeynayaba sida ugu wanaagsan uga qayb geli karaana ay tahay mashruuc, maadaama yahay mashruuc runtii aad u weyn. Magaalada gudaheeda mashaariic hore laga fuliyeyna u dhamaantood ka wada weyn yahay hore mashruuc kabaas intan loo fulin. Sidoo wanaagsan ay tahay marka shirkadaha caalamiga iyo shirkadaha gobolka iyagu mashaariic biyaha khibrada badan u leh kasoo shaqeeyay mashaariic waaweyn ee kan laag inay heshiisyada shaqeyneed la soo galaan si aan tartan ku soo galaan. Waa nidaam transparent, waa nidaam cad, waa nidaam maxaalada checks and balances leh. Waxaa nagala shaqeynaya hay-ado Jarmal oo kala duwan, khubaro Jarmal ah joogto ka socda kamaniga Jarmalka loo yaqaano consulting engineer Salis Gitter ambassador loo soo gaabiyo. Waxaa sidoo kale processka qayb buuxda ka ah bangiga horumarinta Jarmalka iyo khubaradiisa u qaabilsan dhinaca biyaha iyo dhinaca maxaalada maalgashiga iyo biyahaba. Mashruucan waxaan rajaynaynaa 5-4 xisho kadib inaan bilaawno maxaalada processkii qiimeynta shirkadaha, muddo kadibna ilaa bisha 9-aadna la bixiyo, bisha 8-aad dhamaadkeeda bisha 9-aadna la bixiyo qandaraaskii mashruuca, shaqaduna bilaabanto. Shaqadu waxay socon doontaa muddo, mashruucan shaqadiisu qorshihiisu waxa weeye muddo 3 sannadood ah oo inuu socdo oo laga bilaabo maalinta qandaraaska la bixiyey mashruuca saa u weyn. Wakaaladda biyaha Hargeysa oo kalaatay qayb kama aha processka mashruuca, waxaa kala shaqeynaya hay-ada Jarmal ah oo si buuxda ugala shaqeynaya wakaaladda hawsha mashruucan. Waan ku dhiirigelinaa dadka reer Soomaaliland iyo hay-adaha dowladda ee wakaaladooda shaqeynta leeyihiinba, waxaanu ka codsanaynaa in wixii kaga soo aada hawsha mashruuca ay fudaydiyaan. Shacabka reer Hargeysana marka shaqadu bilaabanto noqon doonta ilaa bisha 9-aad aan ku rajaynaa ama bisha 10-aad bilowgeeda, iyaguna waa mashruuca biyaha caasimadda loogu talagalay. Rajaynayna mashaariicda ay magaalada dibaddeeda kasoo socota Gedeble iyo Hore Hadleyba
بیا لوکی نی عزیم دو رونتی مال فیان مریا قارکون گبه گبه کدوم یه کارهان قیبتی دیگست پایبیس کو ای گبه گبه کدوم دهای این هردو کاویان مرکو پایبیس که مگه دل دیگه وای هرگی سردن و دکست پایبلا مرین یه رونتی و حال بلارن شعب کی یه دولت هوسه هرگی سه یه هایده کلی و شقینت لیه هن و کالد بیه با ایوگا باهان تای تغییر بوده. I'm the tender expert. We are working along with Hargeisa Water Agency and we are assisting in the preparation of the tender document and we are also assisting in evaluation of the tender documents. My company is CS Consulting Engineer Serge Gitter and we have a JV partner from Ethiopia, that is MSC. And while doing the tender preparation and also in the process of evaluation, KFW will have also a say in giving no objection to the tender documents prepared and the evaluation processes. BUC wanaagsan magaalada uu soo wada gaaraan oo isku siman sidii hore la idii sheegay waxa ugu weynaa la sameeyay waxa weeyaan biyaha laga soo qaadiyo Chinese reservoir ee Legeri Ahmed Dagax iyo Maxamed Haybe iyo Gacalibax oo magaalada aad ugu baahan dhinaca ugu baahanay tahay marka aad waxaan doonaynaa qoladayada kale inaan isku sino BUCD ay fair ugu wada noqon lahayn wakaaladuna taasi bay ku dadaalaysaa dhinaci technicalka waana nagula ka caawinana aad iyo aad baa salaamantiin marka qofkii doonaya inuu soo dalbado maanta waxa weeyaan kama dambay soo dalbo waxa weeyaan cidina kama joojinayso abba local ahow abba international ahow mashruucani ayaa noqonaya ka ugu ballaaran ee xukuumadda uu hoggaaminayo.